waana wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijka la yaabka dunida ee telefishinka HBN. Waxaa cajiib ah in dalka Faransiiska ay aabayaasha ka cabanayaan tallaabo ay qaaday dowladda Faransiiska oo ay ku sheegtay in ay ku adkaynayso sidii qoyska uuna ku dumi lahayn. Maxaa keenay? Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu u yahay dalkan UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraad ah, booqo www.safariremit.com. Waxaa jira baaritaan inta badan lagu ogaado qofka caafimaadkiisa oo dheecaan laga qaado oo la sameeyo waxa loo yaqaano DNA. Inta badan waxaa la rabaa qofkaasi sababa caafimaad in loogu faa'iiday. Waxaa sidoo kale baryahan dambe loo isticmaali jiray aabayaasha mas-uuliyadooda ka leexda ee aanan caawin caruurtooda si ay dowladda inta uga daba tagto ay uga qaado kharashkii uu reerkiisa ku masruufi lahaa. Intaas oo dhan arrinaan ahayn ayaa dalka Faransiiska ka bilaabatay. Dowladda Faransiiska ayaa soo jeedisay in aabayaasha aynan dhiig iska qaadin, ubadkoodana dhiig ka qaadin, iyaga oo baaraya inay caruurta dhaleen iyo in kale, ama shaki ka qaba xaaska caruurta u dhashay, ilmaha ay dhashay inay ilmahood yihiin iyo in kale. Arrintaasi wadamada badan ee Yurub ah waa ka jirtaa, laakiin gogoldhaafkii ayaa aan ahayn wax dembi ah ee hadda waxa cadaadis uu ka imaanaya sida ay dowladda hadalka u dhigayso sidii qoysaska la isugu hayn lahaa. Qoysaska isku hayntooda waxa weeye haddii ay hadda dowladda mas-uuliyaddeeda noqotay waxaa cabasho badan ka muujinaya waalidiinta iyo hay-adaha caawiya waalidiinta oo dalbanaya in arrintaasi la laabo. Hase ahaatee aabayaasha, maxaa ay dowladda Faransiisku ku soo rogtay? Dowladda Faransiiska waxay ku soo rogtay aabihii isku daya inuu ilmihiisa dheecaan ka qaado ama asaga dheecaan iska qaado in la xirayo muddo hal sana ilaa iyo 15,000 oo yuuroona la ganaaxiyo. 15,000 oo yuuro waa lacag aad u fara badan wey. Waxaa intaa dheer in ay duminayso qoyskii maadaama uu kalsooni aynan ka dhexeyn, maadaama aynan kalsooni ka dhexeyn ninkii iyo gabadhii ay wada joogeen. Intaa waxaa dheer in aabayaasha Faransiiska la leeyahay inay dheecaamadooda u dirsanayaan wadamo deriska ah si ay xaqiiqadan u ogaadaan. Bulshada Faransiiska ayaa culays waxa uu ka saaran yahay waxa loo yaqaano isku kalsoonida qoyska. Xukuumaddii baa hadda soo dhex gashay, waxaana muuqata arrintaas inay muujinayso halka ay marayaan akhlaaqiyaadka dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Faransiiska. Marka la fiiriyo kororka dadka wadamada Yurub, waxay ka mid yihiin wadamo gaabis ah oo kororkooda sanadkii ay ku darsanto siiba Faransiiska ilaa iyo 2,300 sano ayaa la sheegaa inay 1,000,000 ku darsanto. Waxaa intaa dheer wargeyska ka faallooda arrimaha caafimaadka ee la yiraahdo Lancet ayaa waxa uu sheegaya in ay jiraan qoysas caruurta ay haystaan 300 aabayaasha ay la nool yihiin aynan aabayaashooda ahayn. Arrintaasna inay xaddi badan ku badan tahay dalka Faransiiska. Faransiiska marka haddii ay xaaladaasi waddankaasi hadda kusoo biirtay kuna qanacsanayn aabayaasha dowladdu inay soo dhex gasho arrimihii qoyska, horena ay u jireen waalidiin caruur lahaa oo keligooda hooyooyin u badan, haddana hay-addii dhaqan ahaan mas-uulka ka ahayd in ragga iyo dumarka isguursadaan oo shaki weyn soo kala dhex galay, waxaa cajiib ah in dowladda Faransiiska ay noqotay dowladdii ugu horreysay markay aragtay dhibaatadaas in ay isku daydo inay qaanuun ku xaliso. Qaanuunkan waxa uu dhaxalgal noqday 3 bilood ugu dambeeyay, waxaana muuqata
abayaashi iyo hooyooyinki hooyooyinka marka la fiiriyo kuma qanacsana waxa raggani ay sameynayaan eedayn google dhaafna ma aha eedayn cus ee waxa weeye meel ka dhac weyn haddii bulshadii faransiiska oo guurku aad u hooseeyey haddana xaaladdan soo kordhay dadka khabiirada waxay leeyihiin qoysaska faransiiska ah haddii ay xaaladdan ku sii socdaan waxa ay abuureysaa weji cusub iyo qaab cusub oo dhismeed ee qoysaska qoyska awel waxaa lagu yaqaanay inuu ka kooban yahay aabe iyo hooyo iyo ubadkooda haddii aabihii uu caruurta qaar diido caruurtaasi maxay noqonayaan haweeneeda u dhaxday madaxweynihii hore dalka faransiiska sarkozy ayaa sheegtay in ninkii ugu dambeeyey ee hooyadeed qabay inay magaciisa u qaadanayso inuu yahay magaca aabe dhalin badan ayaa koraysa dalka faransiiska oo hooyooyinka caruurta haysta qaar ka mid ah ugu magac darayaa ninkii qabi jiray halka aabaha runta ahna uu diidayo inay caruurtaasi caruurtiisa tahay maxay ka keeni kartaa xagga arrimaha bulshada waxaa laga yaabaa caruurtaasi koraysa markay ogaadeen inuun aabayaashood rabin in ay ku keento cudurro nafsi ah waxaa sidoo kale dhacaysa in xiriirka haweeneeda lagu inkiray caruurta in ay cuqdad weyn qaado oo ninka hore u qabi jiray iyo iyadana ay noqdaan kuwa kale irdhooda waxaa intaa dheer oo iyadana cajiib in arrintan la leeyahay in aanan weli baaritaan lagu samayn welina qaanuun aan laga soo saarin laakiin sida Lancet ay sheegayso inay dalal badan oo yuruba ka jirto meelaha ay weliba gaar ahaan ku badan yihiin qoysaska ka kooban hal waalid oo hooya caruurta aabayaashood lama yaqaano waxaa laga yaabaa aabayaashood inay kala duwan yihiin waxaa laga yaabaa in yurub haddii ay ku socoto waxyaabaha aan ka soo horjeeda akhlaaqiyaadkii guurka in ay bilow u tahay weji cusub oo qoysaska yurub ay noqonayaan waxaana la qiyaasayaa hadda dadka yurub ku dhasha inta aanan ku dhalan nikaax ama guur xalaala ay laga yaabo inay ka bataan inta aabaha iyo hooyada isguursadaan waxaa kaloo jira qoysas fara badan oo yurub ku nool oo ragga iyo dumarka isla jooga ee caruurta isla haysta ayna isqabinba marka faransiiska tilaabadan ay qaadeen ma laga yaabaa inay dalal kale ku daydaan miyaysan cajiib ahayn in akhlaaqiyaadkii waddanka faransiiska uu sidaa hoos ugu dhacay waa ku mahadsan tihiin dhegeysigiina waa h b n oo idinla socodsiin doonta barnaamijyada la yaabka ah ee dadku ay wax ka kororsan karaan ama la yaabi karaan waad mahadsantihiin.